qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ayaa soo bandhigay buugaag Islaamiga oo ay qoreen una diyaariyeen in lagu barto si fudud diinta Islaamka, gaar ahaan carruurta ku dhalatay ama ku kortay qurbaha. Buugtan ayaa waxa ay ku baran doonaan luqadda Ingiriiska iyo Carabiga, iyada oo loo diyaariyay hab la saan qaadi kara waxbarashada iskuulada iyo jaamacadaha, una fududeynaysa carruurta iyo dadka waaweyn inay si dhab yar u bartaan una fahmaan diinta Islaamka iyo weliba higaada. Culimada soo bandhigtay buugtan ayaa khibrad iyo waayo aragnimo u leh habka waxbarashada, gaar ahaan diinta, qurbaha oo ay waalidiin badan ubadkooda ku adkaatay in ay fahmaan luuqadda Carabiga iyo macnaheeda, ayaa waxa ay buugtani ka caawin doonaan in ay hooyooyin iyo aabayaal badan carruurtooda la saanqaadaan fahamka diinta Islaamka, gaar ahaana luuqadda Carabiga iyo weliba Ingiriiska. Waxaa ka faa'iideystay buugtan muslimiin aan Soomaali ahayn oo ku nool meelo badan oo caalamka ah, kuwaas oo ka iibsaday online-ka isla markaana xaqiijiyay ahmiyadda buugtan ay u leeyihiin carruurta qurbaha ku nool iyo waalidiintooda. Qaar ka mid ah buugtan waxaa laga dhigaa gudaha dalka Soomaaliya, sida qorayaashu ay Xuseen, waxa ayna iibiyeen nuqullo aad u badan oo ka mid ah buugtan. Xafladda lagu soo bandhigay buugtan waxay u dhacaysaa sida tan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد إلهي سبحانه وتعالى أيام هذه نسوك كان كل كان ما أنت قيمه سله كسب سن بندق بوجاك قرين رجع علماء جالسين لو ذاكان een si community uga faa'iideysto waxaan mahadcelinaynaa baad alxamdulillaahi culimada akhyaarta dhalinyarada odayaasha macallimiinta madarista rag iyo dumar ba dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay xafladan aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaan insha Allah ta'ala u gelin detailka barnaamijka waxaan jecelinaa ku soo dhaweeyo barnaamijka ku bilaabanno qur'aanka kariimka waxaan u yeerayaa hadda fadiilatul qaari sheekh bashiir maxamuud inuu ayada qur'aanka noo akhriyo fali tafadhal sheekh bashiir assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir raxmaanir rahiim ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن
أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد صدق الله العظيم. جزاه الله خيرا وأحسن الجزاء. قراءة آتي أتو قيمة بدن أعلم آت كانوا معين إلهي سبحانه وتعالى عرب كيسا عمان تحكير على اليوه نحف ديو بشاك بشير وحنا وحيقا سألو جدان ما أنتو عسوني بدوا بوك فير أما بانديك بوكاك ولماذا أنا مقالة قيبة كميدا أي قرين سألو جدان بور كالك عن سعر معاكو قرن Presentation of Islamic Studies and Ingat Books رقا سألو جدان بوكاك أي قرين جو دكو بحيين أيان إن شاء الله تعالى أي تعالى استنماتي نلوى إذا كان برشاد ما أعرفته الشيخ عبد الله حسن سنعاني دكتور أحمد اليمني والشيخ معالي بلا وإن شاء الله تعالى وحنا ندوي رياح مهمة كورة كان وهي هيد أو نوقف على ليك دونه دكتور أحمد اليمني كان خليته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد جزاكم الله خير ولا الله ما هذه كله وذا ما دعينا ولماذا يا خيارتا رقي دمربو إلى سبحانه وتعالى إذن حفظيو ميزان كين الله إذن سارو ما أنت مارك برنامج كون لمدو حاوي بندك بوك فير وحاربنا إنا نصوب بندقنا بوكاك إسلامي كستاليس أما التربية الإسلامية يهنجات dadka tarbiyada ka shaqeeyo ku takhasus waxay leeyeen hadaan rabnay inaan soo saarno generation arday ummada waxa qabta dil rabay in la soo saaro waxay leeyeen afar saddexa ugu muhiimsan laakiin ila afar waa saddexda ugu muhiimsan waxay leeyeen waa inaan helno qof qualified dadka wax baro macallim dil hela talabaad waa in la helo wax la baro curriculum kiinu yaalo one of the pillar waa darbin inaan soo saarno community la soo saaro number 1 waa macallinkii wax baraa inaan helno tan labaadna waa inaan helno curriculum kina helno tan saddexaadna waxa dhahayn location ki dadkan wax lagu bari lahaa waa in la helo saddexaas waxa dhahayn muhiim waaye mid afaraad soo raaciisan waxa dhahayn waxa waaye intaas dadkii isku wadi lahaa oo idaara meesha maamusho in la helo marka tarbiyada islaamiyisa oo jeedaan waa saddexda tiir ugu muhiimsan hadaan rabno generation aan soo saarno marka maanta insha Allah taala waxaan rabnaa inaan soo bandhigno buugaag oo arintaas ka hadlayso tarbiyada islaamiga ka hadlayso oo from 1 ila 7 tarbiyada islaamiga oo qaybab kala duwan ah qaybta koobad waa ila 12 buugaag oo ugu talagalay detailka waxaan oo gala doonaa Sheikh Abdullah insha Allah taala si general rabaad inaan u hadlo marka buugaagtaas ayaan rabnaa maanta inaan soo bandhigno haduu Ilaahay yiraahdo buugaagtan wax ku qoran waa maadooyin aad u qiimo badan hal waxa rabayna idin sheedo oo example yar oo ku saabsan buugaagtan tarbiyada islaamiga maalin maalmaha kabeed waxa ay yimid aabo oo magaalada degan Columbus
وحوي ربوق وحوتي تربية إسلامية أو مدخل في التربية الإسلامية قيبتي كوبات كان هذا ما كيس كان سكن إديشن واي مركز وحوي ربوقك تان ضدك قري وحمو بان هنا ماشي ضدك كقرن عبد الله صنعاني أحمد يمني ما تقعنا مركزان مركو ربوق موسى ودين هو سوري مركزان وحده هي محاء وباهنة مركز إنا الله إنا الله كل ما وباهنة مركو حنا عبد الله شيخ حوتي سن مكتبة أو تجي ساي لكن نيجا كلا حد وحنا محاكرته مركز وير واحد بموضوع إنا الله كل ما ربع أوكي مركزان ده محارب وير بوجاك تانا ربي إنا كلا حد لا أوكي أخوي هان ده مركو حويري قبل ده حليمة الله ده حيوله قبل ده حليمة إذا شن جينا دكسي جي ولا هاي سجال سنة جرتا حالي مركب وحي سميس أرنا عاد ولا يابي ولا حويري أنت سيسي هني كور وايتمد مقصود شيء قشي ويسو ويسي ستي ويسو عادي ستي هاي ده ذي جكده أو قشي وأصاد لون كاتي يعني ايتمد وايد لون كاتي كوري عادي مركب وحوير أنا تحيلنا وتغريب إلى نقطه هاي ذي وحوي شديد بيتنشن لكن أنا واكدب كرو كران كدب هذا قول كذي كرتي لين عمليتي وسحتي وأذكرت أغنية سأو قلنا مركز سو هذا هير أبو ما أنت أرنت عصو متك كنت مركز يحيط المعلمين تا أيام نودي كتاب كتاب كي كتاب كان واحد ماشي ينفيري مركز وحير بوجان وماشي سو قرآن مركز حاجة على يرجع لي سجال سنة جست شان سنة دوكس آديس أفر سنة دوكس آديس بوجات أو هل هم الله صبر يكون بدلي تك قرآن ربينا وما هد عليها إلى خير سي مركز بوغات التربيه الاسلاميه مركو حوا وحياله امه بدلي سوا هذا ارناس وكلا ايه كو كلا ايا كو قرن بوغات كو قرن مرك ان شاء الله ما عندي هدف كين هذا اسو نوقده وحوا بوغات اسان ربنا ان سو بندقنو قف ولب فكره او كقاته بوغات وحي هين انو اقريو انو اندها مريو وحي تعليقات وناغتي كرو اما كامنت انو غني كر ان شاء الله تعالى قف ولب سو دوينينا رقميش جو رقي دمر بو رقي اخيار تواي نخبه البلد ولما دي اسوتيمت معلمينتي برنسبولدي دايركتردي اسو يمادين مرك ان شاء الله تعالى فكرتينا ايانا مهمه ايانا جزاكم الله خير ان وحان هلكي كبلابيا او شيخ يمني وكغا تغي بان كبلابيا هدي الله يراهدو ان وين اوغنا هي اقونته اي علمي مهمه اولياي وحاينا غا فيلان ايادها قران كريم كا مركي الله قران كسو دجينيه نبي عليه الصلاه والسلام كسو دجينيه اقرا ايو وبلابي لوغا بلابي اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق نبي وكا عذر دارتي وخدا ما انا بقاري اوقنت اي علمو هلكاس يا انتاس ايا انغا فلان حدين واخ قادنينو ان وحان راعينيا شيخ يرو and contemplation is barbardi ku sameeynaayo ma aha wacdi aan isku barbardi ku sameeynaayo nolosha adduunka aan maanta ku noolahay ilaahay ba quraankiisa wuxuu ku yiri wa'lamu annama alhayata ad-dunya la'ibun ogaada oo hay aan ku wargeliyo in nolosha adduunku ay tahay ciyaar marka aayada quraanka markaan akhriyay waxaan u fiirsaday oo ka baaraandigay xagee iskaga iman karaan nolosha adduunka iyo ciyaarta iskaga iman karaan in yaron maalin hore ta ka jeediyay masaajidka Ibn Taymiyah aan bar isbarbardhig hadda isbarbardhigto waxa ku soo baxay isbarbardhig ajeeb ah ayaa ku soo baxay aan intii ni hore u maqashay hadalkaas raalahay laga ahaado intaan maqaloon maleeynaa idin ka tira badan yihiin ugu celinaya ciyaarta marka la ciyaarayo saad ku dareemaysan way laba kooxood ciyaareysa suuqaynka ma oo iska soo horjeeda way garoon lagu ciyaaraya oo jiro waa in dad daawanaya ay jiraan waa in garsoorayaal ay jiraan intaas oo dhan suurtay ma waa in la kala badinaya oo goolal la kala dhelinaya idu ku dheereyn maayo aakhirka marka garoonka laga baxayo waa in qolano guuleysatay oo goolal badan dhalisay iyagoo faraxsan oo qosqoslaya ay garoonka ka baxaan qolano iyagoo laga badiyay oo foorara waa in garoonka ka baxaan waa in aakhirka jaaysada la kala qaata ama lacag ha ahaato ama qalin ha ahaato ama dahab ha ahaato ama koob ha ahaato waxay doontaa la kala qaata een waxaas markaad ciyaarta aad saa u eegto bal noloshaana qiyaas garoonka loo ciyaaray waa adduunkan in maanta dul saaranahay dadka ciyaaraya waa inaga waxa garsoorayaala oo ina waxa kamid labada malaa'iga garbaha ay ka saaran ee qoraya waxaynu qalad iyo sax sameeyno waxa kale oo kamid ah
إله عش عرش جويني نكارك يو نقد دعوانيه بهي قرض يسحاي نسمينه وحلك إلى هلا يا جايس ذو تاسو أي نودن بيسا وقيامه مركل استسابينه يو أي أقول قرآن كلا قد ريريا قرآن يجو هاس وفارارة وعذاب توسي كيدا قرآن يجو فرحسن أو كنا وسي كيدا سو أنت تاسو نروح تيمه وحن أنت تاسو نروح قول له وصو صلا ciyaarta labada tii markay horta in yar idinku celiya marka labada kooxood ay dhinaca wada ciyaarayaan inagu yeynu la ciyaarayna wad maneysay bini aadiga maanta kor ka saaran yeynu kala badinayna yeynu la ciyaarayna yeynu ama farxad yeynu ka guuleysanayna oo ka badinayna ama inaga badinaya ya ama in ka badinayna oo inu janno ka mutaysanayna ama inaga badinaya oo aynu ku farxayo in cadaab ku mutaysanayna waa nafiy shaydaan intaas aan kaga baxaya waan idinka digaya intaas aan kaga baxaya waxaan kaliyo intaa dib ugu noqonaya ciyaarta marka la rabo in la kala guuleysto tiimka doonaya inuu guuleysto u soo diyaar garoobo maanta inuu guuleysto halkaas aan uga socdaaya waxa looga baahiyo laba shuruudood shuruudda hore waa inuu tababar adag u soo qaata su'aan kama marka dambeeta oo garoonka soo galana waa inuu san ciyaar deeska dheeldheela oo isu diidiib yara oo aan macna lahayn oo aan xoog iyo xirfad iyo tamar ku jirin toona oo inuu san garoonka la soo galin waa si hadduu doonayo inuu guuleysto maanta marka noolsheena caynka ahayd iyo halganka inuu ku jirnay iyo ciyaarta inuu ciyaareynay iblis iyo sheeydaan la ciyaareynay maxaynu kaga guuleysan karnaa waxaynu kaga guuleysan karnaa nafteeda laga bilaabo itiina waaweyn lagu xajiyo iteena yaryar lagu xajiyo inaga waxa taa inoo ka dhigan tababarka adag inoo ka dhigan marka hore inaynu wax soo barano qabti ana waxaan wadaa mataana qoyaanka waxaan u yaraya hadda Cabdiqaadir Xamdulle qoyaanka in magaalada waa la wada yaqaano Xamdulle fadlan tafadal kusoo dhawow xabarasadu nidaam bay leedahay tarbiyada aad maqlaysaan waxaa la isku raac la isku nabaa tarbiyada iyo waxbarashada Soomaaliya ministeriga qaabilsan wasaaradda qaabilsan waxa loo jiray wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta arinta barbaarinta waa arin aad u adag ilaa aad waalid noqoto ogaan maysid waxa xil inaga saaran yahay ubadkaaga inaad wadada toosan ku hagaajisid inaad ka faa'iideysatid marka aad jaanisaysatid dad ka aqoon badan oo juhdi gelinaya oo wixii aad la jecelayd meesha ay u baadi tahay inaad raadisatid bay khasab kugu tahay markii ay muddo laga joogo dhowr iyo toban sannadood oo badanaaba waxaan la yiraahdo muqararka curriculumka waxaa la yiraahdaa muqarar dad gaar ah dejiya waa dad fikiraya wiilka jira saddex sano afar sano muxuu qaadi karaa u xisaabinaya ku hagaajinaya marka hadba inta itaalkiisu yahay xiisa ugu daraya sawirka ugu daraya u xarakaysinaya xitaa beejiska waynu wada aragnay marka gaalada sida ay u dhaqanto anigu waxba garanayn baan isir war sidee caruurtan yaryar ee intaa wax waxaynaysan hadana waxba garanayn quraanka nadu dubinaysan iyo sida yeesha waxaan damacay balin jaahilo hadana qalbigu waxaan hayaan ahaaye waxaan isir waxa u samaysaa bal muqarrar qararku waa curriculumka hadda halkaan aynu ku hayno waa raftay waxaan arkaa caruurtan quraanka kala barmaraysa hadda tiray maahiyal islaam aan garanayn maahiyal islaam ilma yar oo tee toban jir ah oo quraankii maraya suuratu yuusuf okay hadda tiray warbal islaam ka iskaba dhaafo maahiyal axsaan maahiyal iimaan ma hayo qaali iyo warqad baan qaatay soo bal horta nimankan reference u samee kitaab yar yar meelaha ku haystay oo meelaha iska daadsan baan definition iski iyo arkaanti iyo islaam iyo iimaan iyo ihsaan u dubiyay waa raftay aniga oo marinaya meel wanaagsan oo si fiican isaga socday taalkayga baan nin baa masaajidkan ku arkay Ibn Taymiyyah waa casr ninkaas waa nin ugu cusub u ahaa waxa uu markii salaadii laga baxay barbar socday Sheikh Aadan xagga ay xafiiskii Sheikh Aadan baa la isla galay buug baa gacanta saa loogu hayaa hal buug de horta hadii kabo ka dhamaadaan xaaladda dad iska lada halka ku noole dadka kabo hadda eegaysa hadba meesha ka baa bisaarisay ma aragta
marka kitaabkaas sidii soo daba galay ninka sheekh aadan baa ibaray wuxuu ninkan ingiriis uu ka yimi waxaa la yiraahdaa sheekh abdullahi sanaani aan kitaabkan ayuu soo daabacay waxaan u maleynayaa waa publication ku ugu horeeyay wali axmed xamad daabiciin axmed yabal iyo sheekh muxuu ahaa ibn cali bira iyo wali may soo gelin saaxad kitaabka saa weeyay mise wallahi wuxuu ka bilaabay meeliyaan u baahnaa waa sii raacay waxaan sii eegay table of contentkiisii mise meeshii belbelaysay horta cabdillaahi waan hagareeyey dushaana iska saaray oo isbaray daqiiqadiiba waxaa igu kaliifay baahidaan u qabay baagta halkaa taalla hadda halkaa taalla badhna hadiyad baan u qaatay badhna waa iibsaday say u dhanyihiin waa muqarar dhan hooyadii rabtaay ilmahaagu inuu wax barto adigoo xitaa markuu macalinka ka yimaado gurigaaga fadhiya af ingiriis iyo carabi bay ku qoran yihiin caruurtana carabi wax lagu baraa fiican waxaan isleeyahay kitaabadii waa la badiyey axmed bay jaanta isla heleen oo macalin ah doctor axmed sheekh biraa ku soo biro higaada takhasus ku ah war xitaa sheekh biraa wakaa maqlayee meel fog baan degenaayo xataa xafada waa geyn jiray suu caruurta wax igu dhowa si gaar ah waroy waalidka halkan inkastoo maanta aan jeclaa waalid badan inuu meesha fadhiyo waalidka maanta jooga uu kuwa kalena u sheega ninkii ilmihii la doonayo si wacan wa loo baro inta macalinku inaf maaha haddana waxa u yeeraya insha allah bugta la keenay ee maanta presentation u samaynayo dadka suuqa la suuqa yaray culimadii qortay waxay yihiin sababta loo qoray dhammaantood bal inay nagaha qabtiraan dadka la wadaagaan waxaan u yeerayaa sheekh cabdullaahi xasan faarax sancaani بسم الله والحمد والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد إخواني مركو ورحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خير رنتي علماء الرؤياها كرغي دمر بله معلمين تا سفير رضا مرتدى الشرفت له قار نوي مادين الله خير حسي وسيات الله شطور سيد دكتور يحيى الله حفظيو قار مان الصورة شيخ عبد الرزاق دعالي قبل كي أنه هاي هو بنادان انت بوحان لي جزاكم الله خير وبارك الله فيكم كنتي حول كان انت سوق بحسو حكدر جمعيسا قلبي وضع صدا قوانت وجعليا نتوصير إيسا سيدي وقوال بهار سيه نفط وضي أوبت كوضبا وحبر الشد وضع سيبا إسلامي مركي ودا كان لجوه warka kuma sii dheeraanayo laakiin tusaalayaal badan waxaana siiyey injineeradii hadda halkan taagnaa xandulli iyo injineerin ka horreeyeyba allaha barakeeyo tusaale waxaa noogu filan kulligeen waalidiin baan nahay uwad baynu haysanaa waxyaabaha aan la yar qalbiga la yar xanuuna waxaa ka mid ah marka arday 10 jir 12 jir 16 jir ah oo markaa tiraada kalimata tawxiid ma taqaanaa ashahaada bal aad tiraado oo kugu jawaabo wad maxaa ka wadaa uu kugu jawaabo markaad aragto nin dhalinyaro oo weysaysanaya oo aada la yaabayso qaab ku weysaysan markaa tiran maxaa kugu dhahay sidee wax u jiraan uu ku dhaho dee dhib ma leh haddaan waxaan dhaqdhaqanayaana waa dhaqdhaqidda meeshaana waan ka wadayaa macallimiintu way dadaalaan waalidiintu way dadaalaan laakiin waxaynu u baahannahay kow dadaalkeennu inaynu farsamo badan ku darno inaynu hoos ugu dhadhacno ubadkeennii inaynu fiirino maxaa khaladan basic hadday wax ka baabaasan yihiin kor wax kama hagaagayaan waxyaabaaan ku fikirayna waxaa ka mid a bandhigan maanta idiin sameynay buwaagta ah buug feerkani haddii ilaahay idinmo qasoma kadib haddan ilahay waqti na siiyo inaynu haddana idinku casumno waqtiyada soo socda biidhnillaahi tacaala markas ama center weyn oonu sidaan u tadbiiqin lahayn korokolamkan ama ha noqdo tarbiya islaamiya ama farbarashada ama higaada sidii loo yaqaana ha noqoto oo iyada lafteeda cillad ku noqotay ummaddeennii macalimiinteennii waalidiinteennii arday lagu haya 4 sano sidaasoo jaamacad gelaya far baa la baraya meesha loogu talagalay inuu 3 bilood kaga dhex baxo 5 sano waalidiinta qaar ay daalaan oo dhahaan dee 9 bilow macalin maxaa ka rabtaa adiga 5 sana meesha uu fadhiyay ku bilow qur-aankii waxyaabahaasoo dhan farsamaad bay u baahan yihiin macalimiinta iyagoo dadaalaya waalidkii dadaalaya oo in manhaj la haysto waxyaabaha yar ee naga yar dhiman inaynu intaan dhammaystiri karno macalimiintii way fadhiyaan wada khubarada allaha barakeeyo inaynu markas lagu daweeyo
oo macallinka ama waalidku u baahdo la taliye maxaa khaladan uu aadi karo si gooni ah wuxuu isugu xil saara inay mutadacnimo inta badan iyagu weliba ku shaqaynaya ay baraan ardaydii islaamiga cdskii fahamsiiyaan qur-aankii rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin u fiirso kelimadda rasuulku ma dhihin yucallimuhu fi ddiin ma oran yufaqihu fi ddiin buu yidhi qofkii ilaahay wanaag la doono wuxuu fahamsiiyaa buu yidhi diinta rasuulku sala alla slam marka waa inaad shayga barato iyo inaad fahamto waa farqi baa u dhexeeya waxaa laga yaabaa qur-aanka inaad xifidsan tahay ama kala bar aad taqaano laakiin macnihiisii waxba aadan ka ogeyn wax walba uu kaa reebaya inaad samaynayso wax walba uu markaas uu ka amray inaad dan aadan ka lahayn laakiin haddaad wax ka barato inaad tiraan yoon lahayd dembi haddaad samayso xataa tawbe u degdegi lahayd almihim waxay sugaya runtii inaan powerpointka idiin sharaxo macalimiinta kalena way ga dambaynayaan iyo shuyuuhda doctor axmed iyo sheekh macalin bilowa joogaan haddaan si u yara bowsiiyo antar ku hormarno tarbiyada mise qiraada hadda iishadan silsiladu lqiraa walkitaabati alcarabiya silsiladan khayr allaha siiyo horta sababta ugu weyn aniga marka hore sidoo haddaa injineer xamdullaga ugu sheekeeyey allaha barakeeye oo nin aada u jeclahay rag ugu horreeyey aan isbaranay buu ah markaan columbus ohio 10 idinla jooga aan imid oo weliba sida u sheekhayr allaha siiya asaga gacanta isoo qabtay anoo masjid ibnu taymiya dhexsadhex maraya runtii allaha barakeeyo waa nin aan isleeyahay aqoontiisii iyo qalbi fayoobaantiisii aan ku dayan karno in badan iyo suu waxbarashada u jecel iyo horumarkeeda masaajidana ugaga warqabo sidau idinku sheegay kitaabkaas saasiyaaf tarbiya islaamiya markii aan qorayay sababta u qoramayba waxay ahayd madarasan waxaan ka ahaa alfurqaan la yidhaahdo ra-iis qisma tarbiya islaamiya 700 arday baa dhiganaysay macalimiinta wax fiirfiirnasadaaniyo bal adigu adaa hawshan xoogaa yara jecjecleh bal wakiil nooga noqo bal tarbiya islaamiyada macalimiinta waxaan waa jaha wareersanaa saan ku dhignaba macalimba maaduu dhigayaa tii marka waxay igu kalliftay inaan kitaab iska anoon kitaabba ku talagelin marka hore aan macalimiinta dhowr maxaad dhigaysaa sheekhow siiraan dhigayaa bal ardaygii markii bal kitaabka markaad akhriso bal intaan su-aalahan ayga jawaabaniyo adu maxaad dhigaysaa fiqi baan dhigayaa adu maxaad dhigaysaa caqiidaan dhigayaa saa bal ilaan adigoo maamulo ah markaas oo xil lagu dhiibay haddana haddaadan saa rabto waxu maamuli karin dhibaatadeedee leedaban waxa maanta waddamadeenni baabaceshay iyo hooyageynii soomaaliya allaha noo fududeeyey allaha noo soo dhisay marka waa inaad farsamo samayso saad macalin walba iyo sika galaas kasta ku qanciso dib waxay fikrad ka dhalatay ee macalimiinta in ilaahay jeclaysay ee dhahaan burni uu ardadan waa ku daalnay kan loo english language buu ku hadlaa kan germany buu ku hadlayaa kan hollandays buu ku hadlayaa kan soomaali buu ku hadlu imadkaa soomaali ku hadlayaa luuqada samaynaba waa garan lahaa anagana soomaali baan inta badan ku hadalna waa isfahamsiin lanahay anigu fatxulmajiid baan dhigay waxba waa ka fahmi laayahay ardaygan anigu waxaan dhigay abushujaac baan dhigay waxba waa ka fahmi laayahay niyo kitaabka waxaan yara aruurinayso kuwaanaaban ayaan xoogaa fahamsiin karnaa ayagaba nooga dhigay muqarar malsama ahaan ilaa markii dambe ay ii yimaadaan akhyaar kale rag eritriyaana oo muslimiin magaalada deganaa markaas aan joogay alxamdulilah oo ayana arrintii iga qaatay koobi qolo kale koobi qaateen nin akhyaar oo hadda wuxuu yahaan filaya agaasimaha laibrariga muqdisho soomaaliya hadda agaasimo ah oo xilligaas laakiin dee aynu asxaab ahayn baa wuxuu yidhi urniyo malsamadini dadka ilaahay jeclaysiiyey aan daabaco qaahiraan deganahay saahirilaa maane haddaad daabacayso maxaan kugu diidaa siyuu weliba niman kaloo hadalhayo wada hadasheen baan ogahay amaa iga siisaa saaxan kur waa waxbaa walbahaari rag waa muslimiin walaaladeena shu xoogaa akhyaartan eritriyaanku ka shakiyey waxaan kuri waa hadda wax badan nama dhexmarin kitaabka daabacda daabacayso khayr allaha siiya wuu daabacay nin arrimahaas libraryga iyo markaas jecel buu wax daabacadda kitaabkii wuu nashriyey ilaa markii dambe hadda soomaaliya maanta muqdishiya hargeysa waa meesha ugu badan ee kitaabka qaata waxaan filayaa intaan ogahay 9,000 oo nusqa waxay kasoo dalbayagan ka arkay 9,000 oo koobi hal mar wax loo daabaco marka horena kuma fikirayn in kitubkan soomaa ilaa hadda amaandhid waxaan ku qoslay in akhyaar brofesoro ilaa hadlaysa waxay yidhaahdeen muqarar baan jaamacad muqdisho ku taalla oga dhigayna saintaan qoslan waxaan kurureer dhahan uu 6 jir iyo 7 jir baan ugu talagalay ma jaamacad baa hadda u gudbiseen war ka joojiya ilaa ay dhahan b d f soo dir saar walma soo diraya horta bal khubaro bal hala baxsho bal horta koro kolomkan koro kolom jaamacadeed ma ahe dib hal isugu noqdo allah idin barakeeyo runtii columbus madaaris badan baa dhigta maraykan oo dhan sidoo kale siyaatla noqoto manasooda ha noqoto meelo badan laakiin tirada badan hadda waxaan ogaaday waxaa qaata dadkeenna u naqaana ajaanibta laakiin annagu muslimiinta walaaladeena ama carab ha noqdaan ama eshiyaan ha noqdaan dhankaasna way nooga fiican yihiin fahamka islaamiga stadiska marka hadda waxaan ku keenay xilligan aruurinaya tarbiya islaamiya waqtiga a eerinaya wax badan kama sheekeyn karee yaa waxaan isyidhi farbarasho waxma ka qortaa 2005-kii kitaab yar baana dhigi jirnay madarasta furqaan saa haddana waxaan isyidhi waxaan helay kitaabka
معلم القراءة العربية سمعت دخان وبحسن جرين بوك حقا وحان سرشو مقاعدة عربية آخر سكان ديبو كرر كان نوفو دينا الشغلو جرين بوك بها مقليزة سيدا هذا كتاب كان هذا معنى معلم بلو عن هذا كتاب تغفر برشاد كان وغو هرية هذا أولا بحان يلو بوك أيه أولا بحان مركا أنا وحي أرول سكو جينا كتاب كمكار كان وحان سيروداد كان شعر مصطفى الجن دين تو كان كبدا كيني ميسيد وقت أم باكار لومي النيو مجال كان كلا تربية هذا وغبا هي بدنا حوك سار سكاد عفر برشاد واجو جي مركا و 2005 و كوسو بير 2009 كولومبس من كوسو بيرو كسو وريغي ودنك يو كي هل كانان ايميد ان خير الله سيو رغي و هوريس برناي معلم بلا كميدها معلم بلا اسنا كون جود بايسن خير الله سيي ددكان فر برشاد كو ديبان برسدو او فو فودين لها مرر بدن بو ايميد و يري ان عبد الله سدعاني ادا قرقوري مجال كان ان غلنيو شيخ وي كاد بان كور هول كباهي بدن بان كو جيره دور سنان ادو ين هوغا ilaahay markii dambe wuxuu qalbiga ku dajiyay sheekhi madan wax badan aruuriyay hawshu ku dhaxjiro inaan la shaaligo waxaan imaan soo kordhin karnaa kitaabadii siyaasadda yalaan soo gadnay ila qaranka qahira ka dalbay farbarsada laga qoray kulli baan soo kaan ila inta heli karin 12 kitaab waanu aagnay midalba meesha ku daciifsan yahay kitaab kanada maalim qaraa arabiga oo kale qaybta hada macallimiinta aad u fahmayse iltaqaa saakinayga oo kale wa abwaabtu adka daciifka ugu yahay hal bajig bisu ka dhigay ardaygana waa meelaha ugu dhibka badan oo iltaqaa saakinay markay laba reeb kulmaan waxay mar waxay galayaan xuruufal madki bay galayaan saddex mad alif iyo waaw iyadi marta weyn saddexday galayaan oo ardayga meelaha u baahin loo farsamayo oo rahbaniyada taliba tadaa'uha ardayga markay dhibaatooyinka qabsadaan noocaas kala waan aragnay tii marka waxa ka dhalatay fikradda ayna silsiladan bilowno jisaabna la yaalay maanta aad arkaysan silsilada qiraa'ada wal kitabata arabiyya ana ugu magac darnay maadaama kitabka hore uu ahaa asaasiyada fitrbiya islaamiyya إذا ينوع هكذا من أساسيات في القراءة والكتابة العربية، وطبعا أساسيات ويبتهايبا، ولبو حن بس وقدر نجني سجال كين ألف سوماري إنه لغو بريجري، رجيا قاني وافر يا معلمين سوماري كسو هنجر الله بركةي، ألف حمله، ألف لكوري جاي، إن ألف أب ألف أو ألف، أنا نون تي ألف دارت سجال كألف إنه لغو علمات لغو بريجري معلمين تاني، ينهو كل منا قد سيد يعني صار كل منا تي كوبات. كدمنا لبا كتابة كل شيء شرح يعني قصة معيني كدمنا لبا كتابة وكل أو عينا ويك بوك يعني قصة معين شن كتاب ولو معلمين تغير هذين وما راح المعلمين تنقوي القليلين شن كتاب واو بديسان لكن ما بنا صدق كتاب يتو ويك بوك ما بنا وما رجع نقول تلاقي لنا سجال بروض إنه أرضي وفر برشري أخرسك يا قرآن كي لبا دي بقى وقو سمي اسمه براكتيس كان أنت أن القرار كده كل حجرين وحن كوسا ماين مزدي متيمي توني إلا منكي ضد كأركيب أجرنا يلا هذه يوتيوب يكون جن عرضه عن كوسا ماين كلاس كلاس جاها تتكون هذه السلسلة من سبعة كتب كتاب تمهيدي حروفي أي أنا ويد أمرك وحاي صبح هذاي أم أركي أنا لحد كتاب كان يسمح مع اللي بلا سماين شنت كتاب هراء أما لحد كتاب هراء عنده كتاب كله حجر كل من أيه وأنا كده أنا مجا عيسى تعيد التجويدية أنا بحني magacaas maana ugu bixinay siir u leeyahay waqtigeedu u baahan yahay in laga sheekeyo u baahan yahay daarul maarifa masaxaf tajweed ninka injineerka ee maamul wasaaranka dr maxamed albaaba allah barakee oo wadankaas markuu kulanay uk iyo halkaan daraaje uga safray yaa runtii niqaas dheer oo na dhaxmaray kutubtan tarbiyada iyo farbarashadii wax badan na dhaxmareen oo rabay manhajkan u qaato yaa kitabkaas fikradaas markaan u sheegay magaci aan u bixiyay hadda qaar waxa laga yeeray siyaasiyana meesha fadhiyo yar xanaaqaan laakiin marka diil galeyso oo daa laba daarada wada hadlaysan waxaad ka taanajulaysaa qofka waxa uu ka taanajulayaa magaci baa sugu imaan weynay qaacidda Soomaaliya hadana waxa la bixiyay qaacidda Suuraaniya Suuriya raba inaan kitabka magaci iska dhigo waa isku jahawareen ila marka dambe ay mudhan okay magaca qaacidaan haysan tajwiidiya masxafa tajwiid baad ku lahaydeen anigu tajwiidkan aad u jeclahay qaacidda tajwiidiya aan u bixinaa ku wareer marka saasoo kitabka ku dhashay inaan soo kulmino silsiladda ayay ahayd tajwiidiya waadna wa mar dhawaa la daabacayaa muddo dheer baraga soo shaqeeyay mowduucanta uu muhiimsan waxa sheegay walaalkeen Sheekh Abdullah ayaa sheegay qeyra laasiyo kitaabada waa la soo daabacay sano ognahay example asa sheegay qof walba kitaabada uu soo daabacay qof markay hamiga haduu mid yahay ee dadka hal meel ka wada fikirayeen waa hal gool ay leeyihiin Sheekh Abdullah kitaab tarbiyada islaamiga markay Sheekh Abdullah isku barayno waxa tarbiyada islaamiga soo wado kitaabkiisa leey keenay انتان اركن شيخ عبد الله كتاب تربيه الاسلاميه جرتون دياري لكن لما طابعين وكولومبوس لين كو طابعني بناك لو مسو طابعين كي امركن دوكسي كو دغاي مال لي كاني كتاب كي كتاب كي ان فيري واسبر بردغي 90% سيمو
marka waxaan dhahay kana taabacan kan mutaabacana kan taabacana marka sidii ku deynina sheekh abdullah ayaa isbaranay dan waxaan ku dhahay maadaam kitaabka uu taabacan yahay macluumaadkan isku mid yihiin kan meel iska dhigayna kan baan wadeyna kii marka hal sano markii la dhigay waa dhamaatay kadib waxa la yiraahdo okay seen ku sameyn doona kitaabadan oo hadda yaalaan todobada kitaab taalo intaan qornay inta loo fikiray ka badan waxa ugu horeeya aan sameeyay waxaad khutba la sameeyay arurtan wax baraneyso based on kitaabadan waxa lagu dhisay dadka wadankan arurta joogta lagu dhisay tayib ilmahan meeqay qaadan karaan maalintii 4 saacay dugsiga yimaadaan 3 saac quraana loo dhiga 30 minute islamic study oo 30 minute muxuu qaadan kara intaan kitaabkan lagin waxa uu maleeyay 2 sano iyo bar 2010 kii isbaran ilaa 2012 kii 13 kii kitaab lama taabacin khutaan ka fikireynay qoritaanka nusaacay nusiyir inuu qaadato 6 bilood inuu qaadato laakiin khutadii ayaa waxay ahayd ugu muhiimsan taas waa kitaabka arkayse markaa masha Allah alxamdulillah kitaabka markaan aaday also junub afriqa south africa markaan tagnay kitaabka qaar iga horeeyaan tagay meeshii yaalo oo liir kitaabadan waa kitaabadan oo kala rag mareekanka jooga qoray marka nin kamid magaca meesha ku qoran oo arkay axmed yemeni ku qoran yahay wuxuu yiri nin isku magac tihiin ma qoray misadii kitaabkan qortay marka laba nin oo yemeni ah u maleeyna sanacaani iyo yemeni ku qorna marka waa hadda suu abdush abdullah sheegay marka waxa u maleeyna sanacaani waa maadaam laga saaray aniga waxa u maleeyna dhig doono sheekh axmed aniga doono last name ka dhig doono u maleeyna marka insha allah taala labada kitaab Soomaaliya qortay niman Soomaaliya qoreen alxamdulillaah kitaabada marka walaaliyal waa kitaab aad u qiimo badan waaye ma aha advertisement ina u sameeyna laakiin macluumaadka ku jirta runtii waa macluum aad qiimo ah waaye meel kasta aan geeyney hadda markaan qaahira tagay intaan taabiciin waxa jira nin anuu waxaan rabaa xataa sheekh saaxiib xuseen inaan u geeyo anuu kutubadii qaaday oo meesha geeyay sheekh waxaan u sadey laakiin wiilkiisa iyo nin kale oo musaacidkiisa ay kitaabada u gudbiyay ee kitaab kale leeyahay asina 40 xadiis fi fadaa'il a'maal leeyahay asina tahti tabaa'i kitaabadii markaan u geeyay runtii sheekhu wuxuu yiri waa kitaabadii ummadii u baahneyd waaye caruurta iyo ugu talagashay markaa waxaan caruurta yara lagu talagalay wuxuu fiirmay insha Allah wuxuu aadi u fiican tahay sheekh markuu wuxuu yiri aan safar u socday laakiin maran ku sameyn doona muqaddima ama qiraa ku sameyn doona sheekh adu wuxuu xanuunsaday markii kitaabadan waa kitaab aad u qiimo ah walaalaha bidaat hooyooyinka ayaga caruurta ihtimaam siiyo waxaan dhigay kitaabadan caruurta loo gado ama dugsiyada loogu dhig ama gurigaagaba ugu dhig qasab ah macallinkii uu dhig guriga inaa ugu dhigtaa sameyn karta waxaan xooga saarnay kitaabkan waxa rabaa inaan detailka gala kitaabada qeer waxaan xooga saarnay question and answer maadaama ilmihi maskaxdooda su'aal iyo jawaab ay tahay su'aal iyo jawaab aan badinay meela qaar kooda qoran way jirtay aqeedada kala su'aal iyo jawaab aan ka dhignay siirada su'aal iyo jawaab laga dhigay ahadiithan xooga saarnay waxa way maadaama ilmi yar ay yihiin waxaan jecelna diintii la jecelaysi fadaailka aan sheekeyna fadaail as-salaam hawaay qofka markuu ogaado salaada fadaaisheeda maxaa way weesada maxaa saadaa sameys fadaaish maxaa ka heliisa kuugu hor waxaan ku bilaabay kitaab xadiithe gaagaaban oo aqeedada man qala la ilaha illallah dakhala aljanna xadiith ko kor waxaan ka dhigay arkaan alislam 5 khayrukum man ta'allama ahadiitha gaagaaban markaan xooga saarnay markaan level 3 nimid kitaabada ka arki doontaan waxaan aydan xooga saarnay ahadiitha fadaailka ka hadlaysa ayaan saarnay si ilmihi oo loo jeclaysiyo wa targhiib ahaan kadib wixii 8aad wixii ka bilowday ilaa 12aad waa kitaabada ahadiitha cibaadada iyo waxa galayso maxaa la yaaadadkan soo gelinay laakiin saasoo kala qaybin 1 ila 2 waxa waaye ahadiitha gaagaaban oo macaani badan leh tawxiidka iyo quraanka iyo akhlaaqda wanaagsan arurti yar inuu qofku weyn ixtiraamo ahadiithaasan xooga saarnay level 3 markaan soo gaane fadaaishan xooga saarnay 8 markii la gaaray wixii ka dambeeyay ayagana caadadka ibaadadka waaye markii intaasan rabi inaan dhaho barakallahu fiikum yaa ahmiyad waxbarashada iyo korbaarinta ubadka in wax la baro quraalka la baro farta la baro higaada la baro akhriska la baro quraanka la baro alhamdulillah horta waxa ugu horeysa oo cunuga la baro waxa way inuu xarfka dhawaaqiisa barto ka bacdina tartiib tartiib quraalka loo baro ka bacdina akhrintii la baro marka insha Allah waxaan ka hadlayaa ahmiyadda ay leedahay higaada waxaan ka hadlayaa buuga higaada buugan waxa la yiraahdaa asaasiyat fil qiraati wal kitaba al arabiyya buugan waa alifkii aad taqaanay alif Soomaaliga asalkii alif lagu dhigi jiray wadankeena lagu dhigi jiray Soomaali ay taqaanay waaye buugan marka cunugu wuxuu ka caawinayaa inuu alifkii barto
سديد إلى بعثنا حروف أما سقال إلى بعثنا سلوا يقانا إنه برتة حدنا وحوليه هاي أنت مركو برتة وحوليه هاي إن الغضة وقرة إنه يعني بس بس بنام بوليه هاي إن حرف والبمركي القرة إن حرف والبابا قداش الغو قرة وسي إنه جه جاد وسي برتة مركو حنك هلا يا إن هجاد يعني قيمة هي لذا هجاد قيمة هي لذا وديقوفا هجاد برنن وحبهم برنا و barashada ama maadiga ay tan diiniga ahba marka ahmiida ay leedahay waxa way qunuga inuu barto si wax loo qoro si loo akhriyo iyo si loo fahmo intaba marka waxaan ka hadlay waxa way boogtaan waxay anfacayaan ubadka iyo dadka weyn aan waxba qorin aan daada ka weynaatay oo dadis weynaatay intaba waa anfacaya boogaan boogtaan waxa way boog 1 ila iyo boog 3 level 1 level 2 level 3 boog koowaad waa alif keenis galkii alif kan kalena waa fatha iyo ila laga gaara shada laga gaaro waa baabo badan u leeyahay fatha kasra ama kordhig hoos dhig godniin laba kordhig laba hoos dhig af Soomaaliyeed aan ku sheego iyo tanwiin nooc ay ahaataba iyo wuxuu leeyahay iyo xaruful mad mad xaruful shad xaruful linya xaruf wixii lagu aqaan jir quraanka lagu aqaan oo asaasiyad koos lagu yaqaan dhamo waa leeyahay hadana waxa bilaabanay buuga saddexaad wuxuu kubna shada shad buu bilaabanaya ila iyo inta maxay laa shamsi qamariya iyo maxay tanwiin iyo iyo xuruuful xuruuf iyo xuruuful maxay ahaydo iyo ila laga gaara hasbal xuruuf aan xaraf makharijul xuruuf kitabka markuu khaas leeyahay makharijul xuruuf ahabbu an-nasi ila allah anfa'uhum lin-nas dadka ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa dadka he dadka anfa'a way maanta walaalaha waxay maaratay noo soo diyaariyeen waa wax hadii aan qaadano oo dollaraad macduuda aan ka bixino annaga iyo ubadkeenaba anfacaya diinteena anfacaya aqiidadeena anfacaya suluugeena iyo cibaadadeena anfacaya oo ilmahaaga maanta yani adkaarta kaliya ku taala kitaabka asaga adkaarta oo aad barto habeenkii ay ku seexariyaan ku soo toosayaan oo aad ku anqarinaysid wayaan akhwani marka waa wax meel dheer dhacaya way xaqiiqatan waana dadkii anfacaya ilaahayna subhanahu wa ta'ala waxaan weydiinayna inuu allah subhanahu wa ta'ala ajarkooda u labalaabo en mid kale ee walaalkay en sheekh en abdullahi uu yiri kitaabka sheekh asa ka warrami doona aniga en maaratay muxuu aha kitaabka juscamaha fikradda igu dhalisay inaan saas ugu dibarido waa quraan kariim waay aniga malihi macnaha alifkiisa wixiisa waa kitaabka ilaahay subhanahu wa ta'ala laakiin sida hadda uu qoran yahay nidaamkaas inaan u ururi waxay u kalif waxa way in badanna macallin waa soo aha in badanna maaratay muxuu aha principal waan aha waxa aad iyo aad ii dhibtay akhwani haddana macallimiintu ay aad iyo aad mar walba ula yaabaan waxa weeye ciyaalka marka loogu qoro buugaagta notebook markii quraanka loogu qoro maalin ama laba maalmood kadib intay jeexaan bad waxa arkaysaa kitaabkii oo xaashidii qashinka lagu riday quraanka Soomaan annagana waagii quraanka aan soo baranay waxaan ku soo baranay dhagxaan inta meel lagu ururiyay oo aan lagu dul istaagin oo kaliya looxa qadiis inta lagu meeyro halkaas yacni maartay muxuu ahaa quraankii uu ku dhaqmayo kadibna looxi la qoray haddana halka lagu dhaqayo Soomaahin hada tii ma jirto lidaa marka waxaan siray hadii kitaab inta waalidkii lacag ka bixiyaan ilmihiina lagu ilaaliyo macallinkiina oo markaasi uu tix raaco loo saxiixo kadibna wiilka ama gabadhaasi ay kitaabka haysato muqarrar ka dhigato si qaadato soo qaato boorsada ku rido tolo maxaa ka fiicnaan lahaa markii baan siray aruuri jusame oo gooni ah tabaarak iyo qasam cala labada kale waxa weeyaan dabcooyinkii koowaad oo baa diyaar amoyaan een laba iyo saddex diyaar maaha kanse jusamaha oo aad iyo aad maaratay muxuu ahaa basic oo ciyaalka ay maaratay muxuu ahaa sifac ula qabsanayaan wax badan baa laga daabacay kumanaan baa laga daabacay een haddana kulli meel fiican buu maraya ilaahayna ha noo fudeeyo jus tabaarak iyo jus insha allah taala qasam cala walaalaha waa mahadsan yihiin ilaahay subxaanahu wa taala ha barakee walaal aad baad u mahadsan tihiin aan culimada bandhiga iyo ardiga ay noo soo bandhigeen kutubta ay qoreenna aad bay ugu mahadsan yihiin waan u duceynaynaa si rag hore yiraahdeen culimadii inaan dhahano jazakumullahu khayran umadda waxa aad u sameeyseen iyo tarbiyada wanaagsan ee ubadkeen lagu badbaadinayo aad baad ugu mahadsan tihiin khayrna allah idin siiyo intaas iyaga ayaan ugu duceynaynaa waalidka waxaan leeyahay
runtii kutub badan baa meesha taal oo la soo bandhigay. Waalidka aad buu u dadaalaa, laakiin qofka dadka Qur'aanka baraya ama farta baraya waxaa laga yaabaa macluumaad gooni inuu hayo ama waalidka ku wajahan ama macalimiinta ku wajahan ama ku wajahan dadka wax qoraya. Waxayna wixii ku hagaagi karaan in laysla socodsiiyo hadba meesha wax looga baahan yahay. Waalidka waxaan dhahayaa, waxaa laga yaabaa canuga inaad u gado hal kitaab. Kitaabka isaga ah waxaa fiican oo aan dardaarmayaa kitaabka aad u gaday oo marka uu qaadanaya mid la mid ah oo nooc kale magac kale ah inaa aadna qaadatood guriga dhigato, kadib markuu yimaado maalin kasta 10 daqiiqo keli ah kii adiga aad lahayd inuu akhriyo oo aad ku qorato meesha aad marayso, dhaydkii aad ku qorato. Wuxuu anfacayaa review buu u noqonayaa muraajaca cashirkii uu soo watay. Taa waalidiinta inta badan ma sameeya, laakiin aad bay u anfacaysaa ardayga. Only kan aad u gaday ba saafiirin, laakiin mid kale soo qaado. Taas waan ku dardaarmi lahaa oo ku dardaarmi lahaa waalidka. Qaybta kale, raggii soo bandhigay waxay u baahan yihiin curriculumka marka la rabo in dadka la gaarsiiyo ama afkaar laga helo, wuxuu u baahan yahay in waqti lagu bixiyo sida waqtigii loogu bixiyay qoridiisa iyo fikirkiisa. See loo bandhigayaa, see loo iibsadaa, see dadka loo gaarsiiyaa. Waxa hadda la hayo waa wax ka weyn in la iibsado oo lacag lagu helo ma ahan. Waxa ka weyn waxa weeye in ardaydii lagu badbaadiyo, la gaarsiiyo, jiilashii lagu soo saaro. Sidaa darteed, buug kasta oo soo baxo wuxuu u baahan yahay dadka wax dhigaya, macalimiinta, dadka farta dhigaya, dadka Qur'aanka dhigaya, Islaamisaadiga dhigaya, in si gooni ah loo invite gareeyo oo loo bandhigo waxa soo baxay iyo dadka sidii loo gaarsiin lahaa. Culimadan wax qoray aad baan ugu hambalyeynayaa hawsha culus ay qabteen. Xagga dugsiyada marka laga hadlo iyo kitaabada waalidadu qoreen, runtii horta dugsiyada ku yaala Columbus, Ohio, wax muqarara ma laha. Hadda Islaamic Study dugsi kasta waa dhigtaa, qofka Islaamic Study dhigaa wuxuu haystaa macalin cajiib ah, sheikhu shuyuukh google.com. Google buu gelinayaa 100 question oo islaamiga, 1000 question oo islaamiga, 1000 question oo islaamiga. Google baa ogsiinaya inay sax yihiin, ninka lama kala garanayo. Mar waa jirtay aanu bugaagta 1-4 waa la isticmaalay, runtii aad baa loo isticmaalay. Waan garanaynaa ilaa 300 xabo baanu ka iibsanay 1-4 oo laba masaajid baanu iibinay, walina waa haynaa. Laakiin waxaan consistent dadku ma laha, waalidiinta laftooda. Horta maanta kale waalidiinba looma baahnayn. Waalidka ayaa wuxuu sheegaa, macalinka iyo maamulka wuxuu sheegaa, macalinkii gaadu waa joogaa, kii Qur'aanku waa joogaa, kitaabadiina waa haysaa, macalimiinta basbaasee iyo maamulkooda, iyaga waalidiinta soo basbaaseynaya insha allahu raxmaan. Ta kale macalimiin training bay u baahan yihiin, idinkiina kitaabada qoray bal marka hore macalimiinta maalin macalimiinta ah, one day for teachers on. Macalimiintu waxyaaba badan bay xagga kitaabada oo ay rabaan in la sheer gareeyaan. Macalimiin badan baa dhigay kitaabada. Kitaab runtii aan kitaabada dhan ka jeclahay, aan aad u jeclahay, oo aan astaantiisa ku arko ardayda, aan caruurtayda xitaa ku arkay, waa kitaabkan. Dee carabiga ma aqaan, ingiriisiga haddaan ku sheeg garan maayo. Kitaabkan 5 qaybooda Sheekh Sancaan uu qoray, ee ah caqiidada iyo siirada, maxaa leeyahay? Asaasiyaat fi tarbiya. Sheekh Mustafa, macalin Mustafa dhiga, wallaahi klaaska kitaabkaas suu u bedelay, haddaad arki lahayd waayaabi lahayd. Waxaan bogaadinayaa waxqabadka walaalaha ay noo soo gudbiyeen. Waxaana rabaa inaan dhaho hore u socda, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Wax weyn baa qabateen dadkana, ha ka wada sugina inayna wada taageeraan ama inta kuleeyaan. Arrintan isugu nimid oo ah manhajka ama muqararka, walaalayaalow, muqararku waa dariiqadu qofka qaadi lahaa wey. Maanta waan soo safray siyaatale ahayd, jihadeed ahayd, aan ka soo tagay. Waxaan ku soo wajahnaa magaalada Columbus, Ohio. Waddan soo qaaday, waddada dhamaystir bay leedahay. Manhajku iyo muqararku waa sidoo kale wey.
qofka haduunan haysanin waduu qaado hormar ma gaarayo haduu xataa manhajku noqdo manhaj tabar yar oo daciif ah laakiin wuxuu dhaamaa bila manhaj xaqiiqatan madarista iyo dugsiyada iyo masajideena markaad eegto waxa la arkaa in aad tagto hal masjid masjidka aad tagto waxa la arkaa macallin walba dugsiga dhigaya inuu muqarrar gaar ah leeyahay kitaabta ay qoreen waa kitaab aad iyo aad muhiim ah laakiin waxa ay eedeen oo kaliya sida uu sheekh Sancaani uu sheegay waa Soomaalinimada waa laga bilaabo marka hadda wixii ka dambeeya waxaan dhamaan ku boorineynaa bulshada ha joogto waxa weeye Columbus Minnesota waxa weeye Seattle iyo dhamaan waxa weeyahan madarista waxa weeyahan Soomaalida gaar ahaan afka waxa weeye Soomaalida ku hadla in ay manhajkaas waxa weeye ay fiiriyaan oo ay ka faa'iideystaan maxay leey raga culimada waqti bay galiyeen xoolahoodii bay galiyeen waqtigoodii bay galiyeen fikirkooda in laga faa'iideysto inta ayna ka faa'iideysan lahayn in ka badan waxa ka faa'iideystay say noo sheegay walaaluhu dad kale oo waxa weeyaan aan inaga ahayn oo muslimiin oo kala ama carab ahaan ama eeshiyaan kala ahaan taas waxa ku tusinaysa buugaagtan iyo waxa weeyaan risaalaadkan ay qoreen walaaluhu tarbiyada ku saabsan iyo qiimaha ay leedahay tashjiica ama dhiirigelinta waa arrin muhiim ah waxa la yiraahdaa Imaam Dhahabi Shamsuddin Abu Abdullah oo ah culumada islaamka culumta islaamka in badan oo kamid ku takhasusay haday noqoto qaybta xadiiska haday noqoto taariikhda haday noqoto tafsiirka haday noqoto qiraa'adka waxa la yiraahdaa xadiiska markuu bilaabahay oo ah cilmi uu meel sare ka gaaray waxba ku dhaliyay hal shay halka shay ku dhaliyay waxa ah nin culumadiisa kamid ah ba maalin wuxuu arkay far uu qoray khad aad u qurux badan kasu wuxuu ku yiri fartaan waxay ku haboonaan lahayd oo ku fiicnaan lahayd in xadiiska nabiga lagu qoro sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay arintiba waxay ugu dhalisay in aan bilaabo xadiiska nabiga qoritaankiisa waa arin hal kelimo in aan marka walaalaha dhahno waad wanaajiseen jazakumullahu khayran fikradda hormariya waxaan noo muuqata waxaasi waxaas inaad ku dartaan inaad waxaas ka bedeshaan fikradii la kobciyo oo la tadweeriyo buugaagtii la gato si ay ugu dhiiradaan inay dabciyaan ay kuwa hore la soo saaraan waa arrinta ay naga mudan yihiin oo ugu yar baan isleeyahay kulley waxaan joogaa Columbus 6 sano masajidka joogay ardayna wuxuu dhigay siduu Sheekh Cabdulla sheegay khayr laan siiyo walaalaha marba ii kana filayaa Cabdullaahi laakiin ma aan fiirin runtii marka hadda eegay waxba ima ugu dhalisay buuga cagaarka ama qaacida baqdaadina waan dhigaa nuuraanida waan arkay kuwa kale oo muyasir la ilaa waan arkay agrutii marka hadda eegay tusmada buuga runtii aad buu uga qiimo badan yahay waa saddexda kitaab oo la isu keenay oo waliba ka fudud kana yar kale insha Allah ta'ala aniga ahaan ama macallin maxamed ahaan go'aansan maanta wixii ka dambeeya insha Allah ta'ala dugsiga aan dhigaya iyo cidda aan dhigayba insha Allah ta'ala qaacida tajwiidiya inaan dhigi doono nagamana ahayn markii horeba taqaana dhaqanka Soomaalida ah mar hadduu qof Soomaali qoro amaad garanayso inaanu macna badan lahayn kaasa waxa laga yaabaa inuu fahmayo dhaqankaaga luqadaada ciladaada iyo xanuunka aad qabto iyo jirada ilmaheena waayo waxa qof walba qofku garanayo ayuu wax u dajiya marka manhajkan runtii ay ka faa'iideen walaalaheena kale ee muslimiintii waa manhaj munaasib ku ah dadkeena iyo ilmaheena iyo luqadeena iyo dhaqankeena iyo curfigeena markii la wax la qoro oo wali buug hal la qoro hawl fudud ma aha hadda haddii aad maanta inaad hal page qorto qoraal yar oo hal page oo mowduuc ka hadlaya inaad qorto waxaad u baahan tahay ugu yaraan inaad shan jeer ku noqoto waxaad u baahan tahay inaad fiiriso hadalka isticmaalaysa erayada waxaad u baahan tahay inaad ka fikirto yaa akhrinayo qofka akhrinayo intee maarta masuus intee dhan yahay maxaad u malaysaa marka buug dhan oo waliba muqarrar ah oo la dhigayo qofka markuu yiraahdo waa qorayaa waa hawl badan maskaxayn la dhalaaliyay waqti la geliyay dhaqaale la geliyay waan hubaa inay wax badan habeenna u soo jeedeen aad iyo aad been ugu mahadsan yihiin annagana waxaan la ka rabaa dhiirigelin mustamicana Soomaalidu dadka wax akhriya ma nihiin laakiin wax baan dhageysanaa soo ma garanaysaa markaa soo caqliyaysateen odayaal meel fadhiyo BBC dhageysanayo weligeen miyaad aragteen dad qof meel fadhiyo wax akhrinayo
oo ama buug akhrinayo ama journal akhrinay waa yaraayeen laakiin dhageysiga anaga ma aragtay waxa noo sahlan wax dhageysano markay qurbihii la yimidna sidoo kale noqotay kitaabada hadda muqarraadka ah ee la leeyahay dadkii muslimiinta ee Soomaalida ahayn ba intaas oo kun oo nusqad dalbaday waxa laga yaabaa in anagu hadana ka warqabeen hebel oo taqaan abuu qoray hebel sohebel ma aha waxa laga yaabaa markii inuu wax weyn kula noqonin walaalahan markii aan dhiri gelinno waa laga maarmaan waxaan markaa rabaa inaad suureysato qofku markuu fikirayo wuxuu ka fikirayaa wadciga da'yirteena maanta ay la falgalayaan bal waxaad ka fikirtaa dhalinyaradan markaad akhriso runtii daraasadka maanta jira waxa la yiraahdaa everyday toddoba sano ilaa 22 sano dhalinyaradu dhaxaysay waddanka ku koreysa more than 3000 advertisements saddex kun oo advertisement wax ka badan ba maskaxdooda iyo indhahooda iyo dhagahooda ku soo dhacda garamada ay xiran yihiin ee just do it ay ku qoran tahay ma aragtay highwayga markaad marayso ee ma aragtay waxyaabahan halku dhigyadan ku qoran dhamaantood waa waxyaabo inta badan lid ku ah aqiidadooda iyo akhlaaqdooda marka zamankaas ay wajahayaan adduunka maanta aan ku jirno 15 sanek tagtay adoon aad uga duwan way snapchat world wax weyn adoon ka duwan adoonkii hore marka waxay waxaan hubaa inay ku xisaabtamayeen challenge ka dhalinyaradeenaas ay ku jireen runtiina midaas ka keentay inuu waqti badan ka galo sidoo Sheikh Hussein sheegay maskax baa la dhalaaliyo Sheikh Hussein yiri taas weeye mid aan rabo runtii inaan ugu duciyo way waxaan ogahay challenge ka ay ka muteen inay qaraan marka xigto waxa jirto beed shicir uu leeyahay Imaam Shafi'i ku leeyahay wama min katibin illa sayfna wayabqa dahru ma kataba deedahu oo macnaheedu uu yahay ma jiro qoraa wax qoro u tagaya qoraa walbo wax qoro u tagaya laakiin waxa ka harayo oo dhaxal noqonayo oo bulshooyinka u harayo oo sanadaha soo socda iyo dunida intay jirto joogayo wuxuu gacantiisa ku qoray maanta culimadaas Ilaahay khayr ha siiyo buugaagtaas ay noo qoreen waxa ku intifaaci doono oo ka faa'iidi doono waqtiga dhow iyo waqtiga dheer jiilalka soo koraya ayaa ka faa'iidi doono taa waa mid koowaad marka koowaad inay maankooda ku hayaan mid kale bulshadeena reer Columbus hadii aynu nahay waxaynu u baahanahay bandhig fanaadiya sida kuwan oo kale ah wadaadadan buugaagta qoray Ilaahay khayr ha siiyo galabta ay halka noogu soo bandhigeen iyo ii sheeg in macnaha dhirigelin bay qonaysa sida dadkii igoo horay halkan joogay ugu dhawaajiyeen qoraalkii in lagu dhiraado oo buugaag la qoro wax sahlan ma ahan in la soo bandhigana wax sahlan ma ahan oo dadkii lala soo wadaago liraado waxan iyo waxan aan qoray runtii waxay noo noqonaysa dhirigelin bay noqonaysa bulshadeena waxay noqonaysa waxyaabahan xaflada kala ka dhaca magaalada oo tiro badan oo ii sheeg qaar kood ma laayacni iska yihiin laakiin waxa faa'iidada leh ee dhalgalka noqonayo waa bandhigta buugaagta markii uu wax u qoro oo dadkii la wadaago akhristayaashay buugaagtay akhristaan waxa isbedelaya fikirkoodii hab fikirkoodii isbedelayo markii ugu horeysay aan buugan arko waxaan masuulka ahaa dugsi ku yaalay Saint-Paul ayaan masuulka ahaa marka aan oo maktabad soo galay Carmel ku taala baa waxaan ku arkay buugaag badan oo Islaamiya marka buugaagtan walaal u qoreen ayaa si fiican markaan buugaagtu akhriyay si fiican isoo jiidatay al-madkhal fi tarbiyat al-islamiyya waxaan la soo xariiray marka culimada lambarkood meesha ku qornaa anoo markaas axmed yamani iyo ma aragtay magacyo badan arkay marka axmed yamani gan oo maana maleeyeen shaabdullaahina oo la soo xiriiray marka runaanta aad bay soo jiidatay in muddaaba waxaan u ololeynay markaan munisoorada deganaa ama munisoorada deganaa waxaan u ololeeyay barnaamij la yiraahdo dugsi reform in dugsiyada qaabka loo dhigay iyo dib u eegis lagu sameeyo waaqaca lagu nool yahay Mareykan lala jaanqaado oo ilmaha ma aragtay tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda wax badan laga dhiso marka walaalahaan baan u dhiri gelinaynaa walaalayaalow Ilaahay baa mahadka leh naxmadaan la siiyey waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii qaaliga ahaa maanta arrintan soo dabariday macallimiinteena iyo culimadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr siiyo waa wax aan u baahanahay inaan annaga ka faa'iideysano ka waalidahan ilmaheena aan uga faa'iideyno waxa kaliya rabaa inaan ku daro waxa taa niman dhalinyaro aan hore u soo waday yaryar waxaan ku yiri markaa tagtiin waxaad wareysiin macallimiinta maxaa buugaagtaan idinku kalifiyeen aad u qorteen maxaad u qorteen
maxaa idinku kalifay maxaad sakaladihiin goolka ah ayaga uga jawaabi doona insha allah marka ilmeheennana way u baahan yihiin arrimahaas inay helaan khayr badan allah siiyo intaynan ka qayb qaadatay iyo jazaakumullahu khayr baarakallahu fiikum intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka gaarka aan ku eegaynay buug feerkan ay soo bandhigeen qaar ka mid ah culimada soomaaliyeed tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah waa deeqsoono idin leh nabadgelyo